wax kale igima ohaysiinin dadkaygiyo war midka kan u diyaar garooba waa midkii kawa waa baytul waxsha waa baytkii kalinimada waa baytul isheeg dhulm waa meeshii barakaad lagu aasay wariye maxamed ibraahim gaabow oo ka tirsanaa shaqaalaha telefishinka kalsan tv oo shalay galabtii ku geeriyooday magaalada muqdisho kadib markii gaarigiisa qarax loogu xiray aaska wariyaha waxaa ka soo qayb galay afayeenka gobolka banaadir xogayaha nasaj maxamed ibraahim macallimu wariyaasha ka howlgala magaalada muqdisho iyo sidoo kale qaar ka mid ah eheladiisa ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay afayeenka gobolka banaadir cabdifataax cumar xalane isagoo ku eedeeyey al-shabaab inay ka dambeeyeen dilka wariyaha isagoona tacsi u diray ehelada iyo dhammaan bahda saxaafadda oo uu sheegay in uu ka tacsiyey inayo ka afayeen gobol ahaan isagoo wakiil ka ah guddoomiyaha gobolka banaadir haddii awood leeyihiin way naga hor iman lahaayeen maxamed ibraahim inta gaarigiisa gaadaan oo miino ugu xidhaan ma dhunteen cadaaladday ilaahay idinkiis maalin la horkeyni doonaa haddii ilaahay idmo walaalkay ilaahay jannadii fardowsaha ka waraabiyo kuwii dilay iyana cadaabta allaha ku fogeeyo wayba galayaan insha allah biidnillahi alkariim dir ahaan wana ku hadlaya magacayga iyo magaca guddoomiyaha gobolka banaadir waxaan aada uga tacsiyeynaynaa walaalkayn geeridii xanuunka badneed ee ku timid walaalihiis oo gabdhaya wiilala waxaan ka tacsiyeynaa saaxiibkiis bidaar oo nimi aada isku jecel yihiin ahaayeen oo xala laygu yidhi caruurtii bidaar baa saareed gaariga markuu qarxay iyana wax may gaarin ilaahay beddel kheyr qaba hana siiyo aanu midowna shabaab dhanka kale maxamed ibraahim macallimu xogayaha ururka suxufiyiinta nasaj ayaa isna goobta ka hadlay isagoo dowladda federaalka soomaaliya ka codsaday in cadaaladda la hor keeno dadkii ka dambeeyey dilka wariyaha oo ahaa nin aada u firfircoon marka waxaad u malaysaa kuwa maaragtay wariyaasha soomaaliyeed ee firfircoon ee haldoorka in la bartilmaameedsanayo waxa loo dilayna ay tahay shaqada wanaagsan ee ummadda soomaaliyeed ay u hayaan waan baaraynaynaa waxaan leenahay kuwii dilay maaragtay ilaahay iyagana naarta ku fogeeyo sababtoo ah waxay maaragtay gablamiyeen wiil dhallinyaro ah oo soomaaliyeed oo soo kacaya waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa cid walba oo ammaanka ka shaqeyso dowladdu ay ugu horeyso inay gacanta ku soo dhigaan gacan ku dhigliyaashii ka dambeeyey dilkaasi iyo inay sameeyaan baarisaxa oo aanay meesha ku dhammaanin burhaan diini faarax oo ah agaasimo ku-xigeenka idaacadda kulmiya ayaa isna goobta ka hadlay isagoo dhammaan wariyaasha soomaaliyeed sheegay in ay iskana ilaaliyaan cadowgan mar walba ugaadhsanaya ayahayna u ducayno oan dhahno ilaahay ha u naxariisto ilaahay qabrigiisa waasaxa uga dhigo wixii wax ka tabanayana inay iska cafiyaan oo yidhaahdaan cafi ayuu naga yahay anuu intaan ka aqaanay wuxuu ahaa nin aada u degan oo bashaash oo furfuran oo dadka aan dhibin marka maanta noloshiisa unbaa intaas ku ekayd ilaahay u naxariisto habaarkana waan la wadaagayaa intii dish in ilaahay baabi'iyo oo cadaabta ilaahay ku fogeeyo annagana ilaahay samir iyo iimaan uu naga siiyo cabdirasaaq qoslaaye oo ka howlgala telefishinka kalsan t v oo ay wada shaqaynayeen wariye maxamed ibraahim gaabow ayaa isna dareenkiisa ka hadlay ruuxantii wuxuu ahaa aqoonyahan soomaaliyeed wuxuu ahaa wariye in badan ku jiray mihnadda saxaafadda wuxuu ahaa shaqsi furfuran codkal ah aniga shalay ayuu geeriyooday gelinkii dambe darraad ayaa igu dambeysay oo xarunta aan wada joognay wuxuu ahaa nin kaftan badan sheeko badan ayuu ahaa ruuxantiina maalin waa la dhimanaa yacni kulna sadaaqat almowt naf walba waa tii geerida dhiminaysa marka waxaan leeyahay dhammaan bahda saxaafadda ummadda soomaaliyeed uu ka baxay bahda t v kalsan waxaan leeyahay samir imaan allah naga siiyo sida wariye cabdiqaadir maxamed xasan oo ah wariye ay aada iskugu dhowaayeen wariyaha geeriyooday ayaa star t v mar uu la hadlayay ka sheekeeyey taariikh nololeedkiisa wariye maxamed ibraahim gaabow oo shalay markii uu geeriyoonayay qaar ka mid a ciyaalkiisa wariye bidaar ay gaadhiga saarnaayeen xilliga dhibaatadu ay dhacaysay waa kan isagoo arrintaasi ka hadlaya waan gartay laakiin markii bal dhacdadaas aada la kulantay bal xanuun intee leeg baad dareentay waa dareemi kartaa adigaba qof walaalkaa dhaawaca ama dhimasho hadday ku timaado xanuunka aada dareemaysid xanuun aan lasoo koobi karin ayaan dareemay sababtoo wuxuu ahaa gacantayda midig waxaan leeyahay gacanka xaq daran ayaa dishay haddii hadda lasoo qaban waayena maalin bay
إيمان دون تعدالة دو إله أكتس لسوكتك دون هدي الله ودل وقلاده مركو حان لي هاي أسنع الله ونحريستو قفكي دل يا دبقى محمد إبراهيم ما أنت ساسا يان لي هاي انفرادارو وان قرتي صاحب أذيك واحد كسو وضا شغيسان تلفشن كي هراء الرويال وضاك بحاي إن بضمات صاحب باهيدين محاد كنت تقاني بل صاحب كان محمد إبراهيم قابو محمد إبراهيم هو نين زعيم وأدو ناكسن نين دلقات بدن نين دتك عن دبن نين دتك عن لدة قالين نين بولشاد إسكو هاي وقف ولي بوسحب كيس ما أنتسي ده دوجي دتك عن كسو قيب قالي أي معناه وذي مادين وهو نين عن لسوق كوبي كرين أمانته ولي هاي إلهي أنا جعل على هذا دتك وذي جعلين يا إلهي وجعل هذا بركو عن لي هاي إن لله وإن إليه راجعون طب بدن واحد سحفين تلقو وارصدا مجال هذا مقدش عاصمة الصومالية يجود هندلك الصومالية محمد عبد عثمان محمد فردرة تلفشك عالمي ستار تي في مقال هذا مقدشو إنا لله وإنا إليه راجعون.